أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند sodo wada warka habeenimo ee calan sida media waa habeenimo isniin soo galay socod xasaasi ah inoo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah raisul wasaare roble oo ku gacan seeray mucaaradka amrayna in doorashada la sii wado isla markaasina ballanti ugu baxay midowga musharaxiinta mucaaradka hasa ahaatee hadda kadib dib iyo baasin ay isku yihiin roble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka raisul wasaare xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen roble ayaa ku gacan seeray dalabkii mucaaradka ee ahaa in la hakiyo doorashooyinka dalka wuxuuna amray in la sii wado sida ay ogaatay calan sida media warbaahinta calan sida media waxay horey u sheegtay in Roble uu aqbalay baaqa mucaaradka ee ahaa in la isugu yimaado shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka balse wuxuu doonayaa kaliya in lagu saxo qaladaadka jira waxna looga qabto cabashada mucaaradka mana u qorshaysna in doorashada la hakiyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa shalay la kulmay odayaasha dhaqanka ee reer waqooyiga wuxuuna u sheegay in la xalliyey khilaafkii mahdi guuleed iyo cabdi xaashi cabdullaahi loona madax banneeyo doorashada kuraasta iyo habmaamulka beelaha siday ogaatay calan sida media xubnaha reer waqooyiga iyo ra'iisul wasaaraha ayaa isku fahmay in la sii wado geediga doorashada oo aan la joojin marnaba afar kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee reer waqooyiga ayaa toddobaadkani lasoo dooran doonaa taasi oo ka dhigan in Roble uu laalay mid ka mid ah qodobadii ay mucaaradka soo jeediyeen oo ahaa in doorashada gabi ahaanba la joojiyo isla markaasina waa u jibiyey xubno ka mid ah reer waqooyiga oo lala hadlay waxay intaasi ku dareen inuu ra'iisul wasaare Roble ka dalbaday in kuraasta dhiman la dedejiyo si loo xoojiyo natiijada guud ee doorashooyinka dalka mowqifka Roble ayaa astaan u ah sida ay u kala fogaadeen isaga iyo midowga musharaxiinta mucaaradka oo mar xulufo ahaa isla markaasina garab xooggan siiyey markii ay ishayeen madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo iminka xaniinya ayuu la soo baxay mucaaradkii garab siinayey ayuu iminka isku soo jeediyey isbeddelka ku yimid ra'iisul wasaare Roble ayaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay safarkii uu bishii Oktoobar ku tegay dalkaasi Qatar halkaasi oo wararka ay sheegayaan in dooxa ay ku amartay inuu la shaqeeyo farmaajii Fahad Yaasin isla markaasina lacag malaayiin doolar ahi uu ku soo qaatay ma cadda tallaabada xigta ay qaadi doonaan midowga musharaxiinta mucaaradka hase yeeshee waxaan horay u warinay in qorshahoodu yahay in la dhiso golo qaran oo dalka maamula sidoo kalena dib loogu yeero ciidamadii badbaado qarantu si kastaba ha ahaatee ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa iminka ku baaqay dagaal ka dhan ah asiga iyo midowga musharaxiinta mucaaradka fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasiya madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo oo la ogaaday qofka oo kaga dayanaya hoggaanka dalka isla markaasina waxa uu doonayaa in uu muddo 21 sano ee dalka xog ku sii haysto waa haddii ay macquul noqotee siyaasiga caanka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada soomaaliya ayaa madaxweynaha muddexileedkiisa uu dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo ku eedeeyey inuu hoggaanka xukunka iyo kalitalisnimada kaga dayanayo madaxweynaha eritreya siyaas afwarki qoraal uu soo dhigay bartiisa facebooka ayuu ku sheegay in aysan sahlanayn in kalitalisnimada afwarki loo soo minguuriyo soomaaliya oo horey ugu duntay xukun jacaylkii dalka soo maray ayna sahlanayn in dalka dib loogu celiyo sidii 30 sano ka hor waxa uu ku baaqay in si adag looga hortagayo rabitaanka guracan ee madaxweynaha muddexileedkiisa uu dhammaaday isla markaasina dalka laga samata bixinayo halka uu ku wado sida uu sheegay si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigii ka dhacay madaxa adag maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa gebi ahaanba maskaxda uu ku shaqaynayo waxa uu ka soo qaataa inta badan madaxweynaha muddo dheer kalitaliska ahaa ee dalkaasi eritreya hase ahaatee ummadda soomaaliyeed aad ayay isku beddeshay sidii hore ma ahan mana laga yeelayo haddii uu muddo dheer sii joogo filla soomaaliya waxa ayna diyaar u yihiin in ay qoryaha qaataan isla markaasina iska bixiyaan farmaajo iyo tiimkiisa maanta kulankeenna wuxuu daafan yahay oo aynu isugu nimi xafladan lagu bilaabayaa 104 qof oo naafo ah oo guud ahaan dalka soomaaliya ay ka bixinayso hay-adda tika oo kaashanaysa hay-adda magwada koowaad ay aasaastay guddoomiyahana ka tahay seyni macalin foundation waa bilowgii furitaankii mashruuca weyn ee naafada lagu kaalmaynayo oo 40 qof oo gobolka banaadir lagu siinayo gaadhi gacanadaas oo baahi weyn u qabeen kadib kolkii magwada koowaad lasoo gaarsiiyey in loo baahan yahay ama baahidaasi jirto ay ogaatay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wixii ilaahay keena horta waa alxamdulilah waay kan kalena jacayl ilaahay uma dhigin kanna naceb ilaahay uma dhigin waa la isku imtixaanaya waa sax
لكن وحاجروا سومالي ده مانت ما هو البو جير تورت دباتة ده إسكو جرتا هذا ميلا بدن أي جرا أبارين ما هو البو نو البو دب أيو تبان أيه وعلى تريميا هول كان مانت كور نصيب مو يارن إن أنت هذا كور أيه إلى نمانو مانت وحاسور تجلي إلى سبحانه وتعالى إنه سو هلنسيه ولا شيء نب إن ما رتدك بايا جار قبا أي أركتو أو أركتو ده فكر كده نوح أي كفيرسو وأقوم هالسنة هذا هو أمرين هنا أرنتاس أي سوق تدرسين وحكلا دي اللي بايا مسوكو بكري وحي رهدان كتابتو ما أنت بلتيرو أو أنكسو أن أولوشي نوح أي كسا إذا سأيا هل كان نوضا موجودا وعمركي يقوه الرئيسي ومدحوين الصومالي تلصوم مقعاوي وحفيس كيسون إماضي وقال يا مفرح سنة والله وبايده جارك الله وقبته وكفر حسناي ومحويني وقول ريان قصو ماشا نقول مرتقليو وانا اقول ما هدئلنا يا مدن المدحوي مروض المدحوينا ويقوم مهد سنتاي مهد سنة اذي يقوم مهد إلنا يا هايد التاق ايضا وي مهد سنتاي sevgili misafirlerimiz bugün burada önemli bir projeyi gerçekleştirmek için toplanmış bulunmaktayız. TİKA olarak projemizden ötürü emeği geçen herkese ve tüm katılımcılara şükranlarımı sunuyorum. أنا أبو فرح سنة هاي مانتا أنا كسر قيم قالوا حفلتان قيمها بدن إيشن ضل كولي وإيشن كدعين ومركي يقولوا رسام أركو إن هي أكسس ويشان مدحتو يدا قرن ك دتكي إسكالها دتك قيمها بدن إيه مانتا هرتي دفديا إن أفرتن قفود دتك باهيها دار كقبا إن هي جوغان مانتا مدحتو يو وحاسو تجريو مرسين بو أه مرودة مدحوينها مرور قيمة بدن ودن قناة صدتك كان شقيس السما فل مالينتا مدحوينها تبقى الله سوى مغا عابي كان عبد الله الفرماجي إلا إيمانتا وحيك شقينيسي سما فل وقرقاري تدك الصومالي يميل والبيئي جوغان غولة دلك يعاصمة دو وحيك فرتي سبيتالو لوغو أديغا يبوي ذي دلانك Sizlerin de bildiği gibi 2011 yılında Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Somali'ye gerçekleştirdiği o tarihi ziyaretten sonra kardeşliğimiz yeni bir boyut kazandı. Bu sene yine Somali hükümetinin büyük bir kadir şinaslıkla Somali hükümetiyle işbirliğinde bu ziyaretin 10. yılını kutladık çok etkili bir şekilde, çok canlı bir şekilde. Runtii waa maalin qaali ah. Sharafna way ii tahay inaan ka soo qayb galo xaflad noocan oo kale ah. oo ay runtii sharafteeda leedahay marwada koowaad ee qaranka Marwa Zainab oo aan ahayn maanta waxaynu joognaa xafladaan ahayn xaflad siyaasadeed mid reer laakiin ah xaflad khayri ah oo ka turjumaysa wanaag iyo naxariis iyo samafal ka turjumaysa حفلات لغو عاوين ايو قيب كميدة برشادة الصومالية له اما هاي ستا اما قبطة باهيها قاركة هذا يا أمها سنتين ما تكاتي مدين لكن انا اتك فرح بدل اذنك ما تحيز لي قبل بويل جارو هلا لكن انا وحكو فرح سنة هاي مددار روحا كشقينا وإلهي ما تيسورو قليل مركوا واحد إلى نقوم هذا عليا بقلك ببقل آدي يا آدم هالسنتين كفائدة سوى عن أن نقدر نروح أسكت دينا أنت نكلا نهارتي أو ذكر بهيا قارك خو
sida ay sheegeen goboladana waxaan geyn doonaa boqol kale oon u qaybin doonaa dar ilaahay sida ay u kala baahdaran yihiin aniga inta dalo hadda meeshaan fadhi qof aa dhaqaale kuma jirto waxaan idhi meelaha dariiqadaa laga soo qabto qofka aad soo qabato iyo qofka aad meel ka soo qabato ilaaha u qore aniga kasoo qaadka ilaaha leh waa la ii diray laakiin calafkiisaa soo qabtay markii intiinaan calafkiina adan keenay inta hartana waxaan rajeynaynaa dufcadda dambena waxaan bixi doonaa dadka indhoolayaasha ah wixii ay ku baran lahaayeen iskoolaadka adinkana hadda bilow barako barasho wacan meeshaas ayaan ka amba qaadaynaa noo bilaabi doonaa safiirka aada u mahadsan yahay iyo agaasimaha waa aan kaga mahadcelinaa kun iyo kow jeer agaasimaha labada guddoomiye waa mahadsan yihiin aada iyo aada u mahadsantihiin jasaakallah khayr dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.